gudoomiye adiga iyo maamulkaaga waa uga mahadcelinayaa runtii horumarka weyn ee noo muuqda iyo sida ay u kacday guud ahaan magaalada Muqdisho magaalo waxaa laga fiiriyaa jid laami ah inay leedahay iyo bilicda iyo dhirta ayaa laga fiiriyaa marka la eegayo dhinaca horumarka waxaa noo muuqatay inay cagta saartay caasimaddu jidkii horumarka waxaa wax weyn laga qabtay oon mahadcelinayaa si gaar ah ciidamada amniga ee kala duwan oo aad ogtihiin in magaaladan amnigeedii wax weyn iska bedelay oo ay aad iyo aad u degan tahay una fiican tahay taasoo suurtagelisay in horey loogu dhawaaqo sidii loo horumarin lahaa magaalada laamiyada la dhisay ee magaaladan hadda aan soo xadhig jirnay in badan oo ka mid ah qaarna aan soo dhagax dhignay qaarna hadda ay socdaan oo in la xadhig jiro ay diyaar u yihiin waxay ku soo kordhin doonaan magaalada sidaa sheegay isu socodkii ay fududeeyaan bilicdii ay qurxiyaan dhaqaalaha oo ay qayb weyn ka qaataan iyo xataa amnigii oo ay iyadana ay qayb weyn ka qaadan doonaan intuba waxa waaye waa guulaha runtii ka dhashay ama ka dhalan doona horumarkan laami baa la dhisay keliya ma aha laamiga waa kaabayaal baa la yidhahdaa laamiyaasha waa kaabayaasha dhaqaalaha waa kaabayaasha amniga waa kaabayaasha nadaafadda iyo environmentiga marka wanaaggii oo dhan iyo horumarkii ayay buddhige iyo aasaas u yihiin oo ay kaabo u yihiin marka gudoomiye waad mahadsan tahay adiga iyo maamulkaaguba waxaan rajaynayaa markii hore eed gobolka joogtayna waa lagugu yaqaanay in laamiya la dhiso markana oo ilaahay mar dambe kugu soo celiyeyna ayadana halkaagii baad horey uga sii wadaa marka waxaan rajaynayaa in lagugu xusuusan doono odaygii magaalada qurxiye ee jidadka badan ka dhisa marka waad ku mahadsan tahay shacabka shacabweynaha gobolka banaadirna way ku mahadsan yihiin sida ay kula shaqeeyeen sida ay amniga ula shaqeeyeen aad iyo aad bay u mahadsan yihiin waxaan intaa ku darayaa waxaan rabaa inaan shacabkeena sharaftana u sheego laamiyadan quruxda badan ee aan maanta qaarna xarig jarayno qaarna dhagax dhigayno waxay ka jawaabayaan su-aashiina ah waxoogaaga yaroo canshuuraha ee nalaga guro xaggee la geeya waa jawaabtii oo cad waata jawaabtii kuwanaa laydinku dhisay cidi kale maya keenin united nation kunabaysiin dowlado kale maynan taageerin cid kale maysan keenin waa wixii laydinka qaaday oo laysku dardaray ayaa keenay in amnigu wanaagsanaado oo amniga la sugo iyo in horumar loo dhaqaaqo oo magaalada laamiyadan laga dhiso quruxda badan marka canshuurta sideedaba la qaado waxaa loo qaadaa in dalka lagu horumariyo in dadka loogu adeego marka inay dadkeennu sidaa u fahamsanaadaan gobolka banaadir waa dadaaleen waa soo fakareen waa soo qorsheeyeen laakiin lacagta waa tiinni idinkaad bixiseen marka wixiinniibaa wax laydinku qabtay waxaa muuqata marka inaan laydinka xadin waxaa muuqata inaan laydinka boobin iyo inaan laydinka dhicin intaba way muuqataa wixiinnii oo saxa oo laydin habeeyey ayaa aad kor taagantihiin maanta in ilaahay lagu shukriyo dhammaanteen ayaa waajib inagu ah waxaa kaloo waajib inagu ah in aan la sii shaqayno gobolka iyo dowladda oo aan canshuurta bixinno heer kasta oo aan nahayba haddii aan ay tahay canshuurta ay qaado dowladda federaalka iyo haddii ay tahay canshuurta ay qaado dowladda hoose ee Muqdisho intaba in aynu canshuuraha bixinno si aynu isugu filaano oo aynu jidadkeenna u dhisanno waxaa soo socon doona ilaahay idankiis oo aad aragteen in badanna dabcan aad aragteen oo socota oo ah in waxbarashadii wax lagaga qabto oo iskuulladii la habeeyo oo la dayactiro oo macalimiin la qoro oo deedna waxbarashadii kor loogu qaado
إن عافيماتك إن شاء الله كرلو قاضيا يدنا صوص عطوي ما ضنت أمني أنا وأنا ركتين خدماتك مركز كل دوينا وحلو خبر ياي ووح على نجا قاضيو كوكوبن واي مركا وحاسنا إن شاء الله نجا قاضيا إنه بحنه أو قف كموادك هاي الدون كشرف كله هاي أو كف عن عيني هاي عشر بحين قف عن عشر بحين دلك سر رسمي وما شيئا كرا أنا على مرة هادوك قف دلك وضك إسكلا وضك عشر تبعيه وحكو بحيه واحد مركا قف ميزو جوغا كوا نفتو دي أمرايه أو مالي والبني مرايه بشار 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 شركة إزجارسين تسامتل وسوق رديسي أذيع كافية بلاس كاسو أتكلي كرتيد نص دولار إلا إيو كونتون دولار هذا بمع عمل كشوب نص دولار أو هل هل دبيع شن جي بي أو أي لسعته تضبط دقيقة إيو كونتون فرين قرالة كشوب هل دولار أو هل سدح جي بي أو أي لسعته بقولي أفرت دقيقة إيو كونتون فرين قرالة سدا كلام عمل كشوب لب دولار أو هل لح جي بي أو أي لسعته لب بقول إيو سديت دقيقة إيو بقول فرين قرالة كشوب شن دولار أو هل سدح يتبان جي بي إيبر أو أي لسعته لح بقوله دقيقة إلاو بقوله فرين قرآن لذا سيدو كلام عامل كشبه طبان دولار أو هل سدن جي بي أو أي لسعته كون إلاو بقوله دقيقة إيو سدح بقول فرين قرآن لذا كشبه لباتن دولار أو هل تدواتن جي بي أو أي لسعته لباكون إي أفر بقول أو دقيقة إيو سدح بقول اس ام اس سيدو كلام عامل كشبه كنتن دولار أو هل بقول يو كنتن جي بي أو أي لسعته لح كون أو دقيقة إيو سدح بقول اس ام اس أذيق كافية بلاس وحد وشبان كرتا إي دهب حديق حل إبر حل أفر جيس أير تايم حديق لبا بقول أفر جيس ريسيلر حديق سدح بقول أفر جيس شركة دا إزجارسين تسامتين أو أتكيه لكرتو إنترنت قيمة جبن تيسر له مسنا لسكو هلين كرو